사람이 얼마나 ono walaashin hodan ee channelka adiga daawanaysaan waa channelkiina adiga baratayna hodan online haddaad nagu cusubtahay daawada hayso martiin minanku minankaaga ay soo dhow gacmo furan subscribe saar kambaleelkana iska ilaawina si maadaama maalin walba aan video soo geliyo unaan ku dhaafin qosooyinkeena kala duwan ee soo gudbiya maalin walba videogana like saar like fara badan iska saar free maahano ku shuba like ta waa maasin dibal 24 saac ee ugu horreysa adii 3500 camal aan gaarsiino hadda awoonno wama sentin wixii tala iyo tusaale mise ra'yi aad qabtid ama su'aal aad qabtid qaybta commentiga igu la wadaagtaawade wana kaaga soo jawaabi doonaa biinillaahi alkariim seeni share gare family asxaabtaada la wadaag snapchat kaaga instagram kaaga facebook kaaga whatsapp ka u share gare asxaabtaada la wadaag su channel keen u weynaado u noqdo channelada waaweyn wama sentin channelkan kan wada jeedin waa channel keen labaad waaye wali 4000 muusan gaarin 8000 iyo aday 500 miya waxa soo marmaya soo xarajeena inaad qaybta host commentiga pinaa ku qaban doona tag subscribe soo saartayda kale waxaan u soo wada makeupka aan marsanaa habeenkan walaashay lucky xajo xisaalo aan la kulmayay makeupka saa u marsanaa soo makeup tutorial ku jiro iyo routine aan u soo wada adi maanta da soo gelin way bari waa soo gelin doona marka soo san idin dhaafin balse makeupka u marsadiya jirid routine kega baha subscribe soo saar ba 4000 gaarsiya 1000 iyo wax yar ba ka dhiman waa mahadsantiin seen share gareya hanoo bilaabato maanta ana dile joogti lander animo america le ma lugu jira waa noo lander animo waa wore maanta uk joogti so do wan hees murtiin inuu minan ku minan kino waaye qadiyada arnaanti daawada waxay dhacday 2000 iyo 17 dhamaadkeeda waxay ka dhacday UK magaalada la yiraahdo Birmingham yaa maanta naga daawaday Birmingham yeah okay qadiyada waxay ku socotaa gabadh la yiraahdo magaceeda Raniim Caadil magaceeda sasa Raniim Caadil Raniim shirkadeedu waxay ka soo bilaabaneysaa Suuriya Raniim hooyadeedii aabaheed iyo ayaduba waxay ku dhalatay Suuriya kadib hooyadeedii aabaheed ayada kaliya dhaleen way kala tageen oo calafkiya dhamaaday Raniim aabaheed inuu nool yahay in kale lama ogaan karo kus qadiyada kuma ba jirtabo laakiin Raniim waxa soo korsatay ayaydeeda hooyo ayaa soo korsatay Suuriya joogtay markay ayaydeed soo korsatay kadib 16 jir buu markay ahayd nin inaadeerkeed ah ayaa lagu daray kusbadana carabahan waxay yaqaaniin in abti ilmo adeer ay badan ku isku kursadaan so Raniim wiil inaadeerkeed ah ayaa lagu daray hal wiil ayaan u dhashay muddo badan ba isma aysan qabin adi hal sano iyo dhowr bilood kaliya ayaa Raniim la qabay oo ma aragtay inaadirkeed erer u dhaqaysay wiil u dhashay kadib waxa dhacday inuu inaadirkeed asna naag kale uu la gursaday markay de dabcan maqashay iyadoo yar oo yaris in naag kale la gursaday way iska furtay kadib Raniim muddo ayay Suuriya dhex joogtay oo de dhibaatooyinkii waxa ka jirana waa ogna Ilaahayna ka dulqaad Allahumma aamiin ya rab ayay rafaadkaasi ku jirtay Raniim aabaheed maadaama aan ogeyn hooyadeed halkii joogtaa Suuriya Raniim hooyadeed ayadoo yar ayay ka soo baxday Suuriya waxayna soo gashay ee dalkaani Ingiriiska ayay yani weyga lagu soo galwad fahmayse waxaan ka wado ayay soo gashay way isdiibtay halkan ayay ku nooleed hooyadeed in muddo abo kadib hooyadeed inta markay iyadoo saay ugu nooleed ayay nin inta ka baratay asna Suuri ahle way isguursadeen hooyadeed markay caruur kale inta ku dhashay de life ay basubsatay already kadib waxa dhacday Raniim markii ninka iska furtay kadib de life-kii maxay adkaaday inay hooyadeed ku tirado aniga ayaa process ku bilaabay oo waxaan ku keensanaya inta ku noolay Ingiriiska sidii ayay markii Raniim Suuriya ka soo tagtay process aa loo bilaabay sidii ayay Birmingham ayay UK ku soo gashay waxayna ku degtay dabcan magaalada hooyadeed deganeed oo ahayd magaaladaasi Birmingham dabcan hooyadeed waxay dhashay caruur kale
odayna wuu qabay. Odayga markay gabadha qasada ku socoto muxuu u noqonayaa adeer waay. Ani abtiya dhiijay laakiin adeer idinka idhaahday umaysantii. Okay. Rani marka halkeedii wiilay ay wadatay ahayd markay inta Ingiriiska imaatay sidoo dad ka badankoo anigana ku aan ka ay marka qurbaha imaatid qof walba wuxuu u ordayaa inuu mustaqbal sameysto wax barto luqad barto wax adi meel iska soo saaro shaqeysto Rani marka sideedaba waxay ku imaatay ahayd underage wa famaysi badankii underage ka yani sidoo binjirinay ka yartay dabcan weyna ka yaray طبعاً حال كذي ويل نرسري جاي جيسن جرت أحد وحب برتاي لوقدا رني مركل لوقدا برتاي كذي واحد عذي إني سكول أو إن سكول تخصص إيه بلاده سكول كي تخصص كمر كي كشي حال كان أي قضية دينوا كبلا بنيسا سكول كأي دينيسا قبلنا صورها صور كذا نوابدو جيدين ودم قبل يرا قرح بدني أحد ما شاء الله inde tabaan gabar way wala damca of course soma gabar yar oo dana shabaab oo qurux badan oo cute ya diida in walba uu damcaaya tabaan rag iskoolka isla dhiganayno classka aan ka wada isla dhiganayay way damci jireen maxay laakin ayadu si kasta oo loo damco waxa si time iyo waqti iyo dhagbo uma eesan heenin oo waxa u cadeyn leh hadafkeeda ah inay nolosheeda mustaqbal u sameysato Sada sidi u ahayd waxa ku soo biiray class-kooda nin magaciisa la yiraahdo Jambas magaciisa basaase Jambas ayaa la yiraahdo Jambas hadda waxa nolosha sidii kaga taabtay wuxuu ka yimaaday dalkaasi Afghanistan ayuu ka yimaaday ahayd inta ayuu ku noolaa aabihii ba supermarket lahaa oo asagana keensaday Raniin hooyadeeda keensatay ninkaana aabihiisa keensaday Jambas run ahaantii wax walaalayn inta uu joogan ma ogi oo lama baday lama gumo xusin laakiin aabihi hooyadeen xataa lagu ma sheegin in inta joogt laakiin aabihi ayuu la noolaa almuhim aabihi marka supermarket uu lahay Jambas wuxuu ka caawin jiray aabihiisa supermarketka waxa dhacday in Jambas abeenu arkay gabadhan inuu ka helo ee aad u xajabiso oo daba galo marka hadii toolo ku yiraahdo de oo de sida jacaylka la isugu bandhigto waa ka helay een waxa rabaa inaad taydana qatid inaan ku mulkiyo inaan ku lahaado aniga igaar in qatid okay fiiri Soomaaliyadana si hadii loo fiiri ereyada ninkan okay inaan aragna dhici karto laakiin ani ahaantii inta aqliga uu saaxiibka gabdhahaabo okay ma ahan inay jeclaat okay waaye een ina digeesh okay way ina adiga aad ku hamidid ina iyeelatid okay way oo deed qof bini aadna ta feeling kaaga ada wax ikhtiyaar u leh anku ku dhigi kelmi jeclaan kirti ama ku dhigi kelmi nici kirti taas qofka feeling kiis asay u taala xurriyadiisa shakhsiga waa laakiin inuu ninku ku yiraahdo ina aniga ku lahaada raba aniga aan ku yeesho no mi iyeelan kirtid aniga way jeclaan kartaa waa irabi kartaa rabitaan iyo yeelasho waa kala duwan tahay ninkani marka waxay ku bilaawgay waxay ku dhigi jirtay ma ku rabi ani waqtigan wali waa yaray hada guur iyo rafaada ka soo baxay meeshaana waa ku cusbahay so future-keyga ayaa raba inaan ku focus gareeyo ma ku hayo waqti kadib waxa dhacday ninkan Jambas inuu gabadhii daba dhigto meel walba joogto uu joogsado meel walba tagto xataa heer oo gurigooda u soo raaxo oo gurigooda hor joogsado nin kale haduu la hadlo ninkaas kale u hanjabo ku jiraa ku dilaa dad gabadhan mar dambe la hadashid waxa soo kale marad nafsi waay ani ahaanteeda marad nafsi ama hawas waxa arabtu dhahanay jir oo qofka inuu ku qafiifo waxaani ama alaab ama bani aadan inuu ku qafiifo ma fahanteen okay kadib waxa dhacday gabadhii inuu tartiib tartiib isku qanciyo oo ku yiraahdo soo dhawaaw miirbtin yahay as long as aniga noolahay dadan adiga aniga irbin adigana inta aan noolahay nin ku soo dhawaan kara ama si guur ka raadin kara ama si xariir ku soo bandhigi kara ma wajirto batatambo ma dhici karto mustahil laba mid mise single ahaane mise aniga ayaa i guursanaysa kadib waxa dhacday gabadhii inay dhibsatay hooyadeed u sheegtay hooyadeed in iskuulka lala hadlo oo iskuulku ku yiraahdo de iskuulka laga burina misawaa lagu dacweynaa edeb yaa la wariyaa markay saas dhacday kadib hadan uu ka sii dareen ninkii gabadhii wuxuu bilaabay inuu handado gabadhii markay reenin sida hooyadeed ay gadaal ka sheegi doonto ayadu nafsadeeda u baqayso ayay ku tiri okay relationship okay akwaay markaas uu ku yiri okay diyaab uga dartaan bay isdahay
reer shimshibki waaba uga daray oo yiri guur ayaan rabaa. Okay, daawada madan badana in Afrika laga daawado guurka qurbahaani laba nooc waaye. Haddii salo kale gaalada waa ogol yihiin aniga diin deer maadaama afar ino ogolaysay ninku afar inuu guursado waa ogol yihiin gaaladan wax aan ka yani kama soo horjeeda. Laakiin hal mid kama yeelayaan gaaladan oo ah in ninku aan oo yani afar uu qaba kama soo qaanina afar xaas qabo. Halna kaliya ayaa computerka ugu jireysa. يعني ay dawladdu aqoonsanaysa in hebel haaska hebel eeta saddexda kale suuqmadowisaas ayuu qabaaya laakiin taas madiideysa inuu saddexdaas kale uu suuqmadowga ku qabo sharciigu u qaadi kara baasaboor u qaadi kara waa la ixtiraafa laakiin waxaysan ixtiraafeynin oo computerka la gelinaynin ninkan inuu laba hal qabo ma fahantay laakiin hal markay tahay computerka ayay ku jireysa okay computerka marka lagu jiro ma hadii xataa ninku una aagta afka waa ku furay ku yiraahdo qasab waa inay tagaan maxkamada iyo meelo waxa jirta leer waxyaabaha qaas u ah oo la apply gareeyo leeli aniga qofkan oo life kam isku fahmeeno waa inaan isfurna markii labada qof kale tagaya waxa la fiirinayaa ilmaha ayaa heenaayo een hantini ku haddu leenaatan hadii hanti leedahay hantidoodu waa loo kala qaybinaya adi waxyaabaha soo kale okay ninka ka soo qaad laba xaas uu leeyahay Okay, tii dambe kale tuguun somaahan haski dambe because tan koobaad aan systemka ku jirta ama computerka ugu jirta. Talabaad haday kale tagaayaan ilmaha waa loo kala qaybin kara laakiin ninka lagu ma qasbi karo maalkiisa inuu haafsi adi xuquuqaha kala duwan almuhim. Jumbaas wuxuu yiri waa inaa igursatida raba. Okay, ku tiri maxma oo ku gursana. Laakiin wuxuu ku yiri marabi inaa systemka igashid. Yaani waxaan ku gursanayaa systemka aniga diinteena ay qabto da sheekh in loo yeedho leesku meheriyo leen isku kursanina laakiin system aan ku gashanayo oo danaagteeda ahaan ah ma jireyso anigu waxaan idhi mista guba halkaas oo ka bilaabay halkay iska diidi lahayd waa ay ogolaatay markay ogolaatay oo balantii la qabsaday ayaa waxaa dhacaysaday in ilaa shaqa isku meereen labada qofba inay keenan waa sharciyadooda waxay halka shay oo koobaad ay ogaatay waxa weeye ninkani markii koobaad wuxuu u sheegay inuu 19 jir yahay laakiin uu bayay sharciyiisa 72 jir yani maxay ka dhigan tahay qurbaha wuxuu iskaga dhiibay markuu iimaanay inuu ilmo yar yahay under age oo yibka spamudu jooga Yurubta ama Ingiriiska tasmaaneed waxa weeyaan afghanistan 72 sano ka jira iyo reelkiis yani saxdi Soomaali ku dhashay ilaa inta maalinkaas 72 sano ninka jira laakiin gaalada waxa u sheegay inuu ilmo yar yahay aabi wuxuu ku keenay inuu ilmo yar yahay ma fahanteen hadda okay ayada saas tahay oo u jeedo Mr. Gasi ayay rinim okay tiri weyna guursatay waxa dhacday markay guursatay kadib dabcan guri aya la isla gadagaya ninkii inuu gacan u qaado gabadhii tirabo dhowr jeer oo afar jeer ka badan say hooyadeed sheegayso ayuu gabadhii uu ku bilaabay inuu dilo heer xataa waxa dhacday mar in darisku maqlaan jugtay oo hinteeda oo boolis loo waco boolisku imaado oo tiraado may ani ma idil ninkeyga anaa ku feehed oo waxaan u qeylinayaa yani xanuunki ahaay ee ma la idil adis has way ka vergareenaysay waxaa dhacday Jumbaas inuu yiraahdo waxa uu baxayaa Afghanistan oo waxa uu xiisay family-geyga aabihi marka laga leebo dadka waxa family-geyga uu xiisay inuu yiraahdo okay wuu baxay Jumbaas markuu baxay kadib waxay ogaatay ninkii inuu leeyahay xaas ayada ku horeysay oo ilmo ayada ku horeysay yani horteen intuu guursan kor inuu ilmo dhalay xaasna halkaas ku leeyahay muddadii raalig hargabka igu dambeeyo qufac baa ihay ma ogeyn muddadii joogay halkaas Afghanistan already haaskiisu ur kale ayaba u qaadayeen dabcan markii intaas maqashay way deenaag wal waxay sameeyleed hooyadeed u sheegtay tiri ninkan marabi shalay toleb xog ayaan igu guursaday haddana marabi ee hala iga furo hooyadeed dabcan iyo adeerkeed hooyadeed qabo sidii waalidiinta lagu yaqaanay gabadhooday garab galeen wayna ka fureen Jumbaas markuu soo laabtay waa laga furay ahayd oo dee abeenu imaaday waa lagu qasbay inuu furo wuuna furay laakiin ayaday saas tahay
ayada saas tahay mar waliba in uu daba socon jiray ku dhijiray oo ku dilaya in ama isoo laabo hadan yani noloshaadi life kaaga ama mustaqbalka qabtid isoo laabo haday kale nafsada ayaa ku dhaafinaya dadabcan ayada waxay u moodaysay le tahdiidkiisi hore inay tahay waxaad aad maalmaha kamid ee special market taariikhda 2017 bishii 2017 ayaa waxa dhacday in ay Raniim iyo hooyadeed isoo soo raacaan ay tagaan meel restaurant oo shiishada lagu cabo shiishada ama badeecada saa u fahantid lagu cabo ayay tageen Jumbas ilaan van cad ayuu watay uu daba socday ahayd maysan arkayni kadib restaurant ayuu ugu soo galay wuxuu arkay xaaskiisii oo badeecada cabaysa oo darbaaxay dadabcan gaalama la isku hor darbaaxay booliska loo wacay booliska imaadeen aynu weeba si dacweysay kadib waxa dhacday in booliska ku yiraahdaan waxaad ka fagaataa 100 mayl ka fogaa ma u soo dhawaan kartid meel ay joogta hadii lagu arkane yaa weelag waa lagu xiraa ku xisaabtan halkay ay ahayd xaalku inuu ka fagaado iska ilaaliyo inuu u soo dhawaado uu de 100 mayl ka fagaado nabadgeliyo wuxuu bilaabay sidii shinida inuu kormeereysto hadana waxa dhacday maalin kale aydii hooyada soo kale ayagoo meel shawarma iyo wax ka gadgadanayaan inuu hadan ugu tagu ku yiraahdo still waad waxaad ku madax adeegaysaa yani inaad iska keyfurtid oodan iribin laakiin inaad ka shalayn doontid aan ku sheegaya dabcan booliskii ayay u waxeen booliska markii ay ku yiraahdeen anaga uli markaasi adii la xilli leeyday ahayd habeenay ahayd leeyday ahayd waxay ku yiraahdeen okay Britole ayaa fayl cusub furayna hadda hadduusan intaas la idin dhahay Britole imaada waqtigaas maxdar ama safayl ayaa furayna kale oo waa deehadee tole sharci ayaa laga qaada talaabo leh waxa dhacday Raniimi hooyadeed markay wixii soo gateen oo ay soo laabteen inuu guriga uga sii horeeyay ahayd oo guriga hadda waa aragtay qurbahan nalal waaweyn oo wax iftiin ama guriga qaar aan mugdi yar ku jira oo ugu dhumanayay ahayd ilaa ninkan already mindi uga watay xaf iyo gabadhii ayuuba maxaan ku dhigayahay irida horto gaariga parking gareen asagu already guriga uga soo horay gaariga markay parking gareen guriga soo galay hooyada iyo gabadhu way isdaba socdeen hooyada hor socotay gabadhu way daba socotay marka gadaal uga imaaday gabadhii mindi ayuu inta dhunta ilaa iyo qorta 7 jeer ka galgaliyay gabadh meeshii ba naftu uga haaday ahayd hooyadiina dabcan intay ka celinaysay ayadana garabka iyo hal mar kaliya mindi ka galiyay wuuna baxsaday dabcan wuxuu isku dayay inuu dhunto 48 saac gudahoodaba waa lagu soo qabtay ahayd waxana la maxkamadeeyay 2018 yani maxkamadiisu dabcan way socotay oo difaaca jiray waa la dhageysanaa labada geeso saa ogna processki markuu soo dhamaaday wuxuu processku dhamaaday 9 November 2018 ayaa ninkii Jumbas waxaa lagu xukumiyay jail abadi ah yani nolosha inta kale min jailkaas ayuu ku jiri doonaa dabcan hooyadeed way oyday sidii hooyo walba ilmaheeda la dilay laakiin qadiyadan waxaad ka faa'iideysaa waxay tahay hadii aad ka dareentid ninka inuu rabo inuu ku yeesho yani ka fogaa inta ka fogaan ma yeelan kartid yani ma yeelan kartid ani hooyada abahay yale hadii yeelasho in qadaa ayaga idal adduunka ay keenay laakiin adaadoo shalay aragtay sayidhe waa ku yeelana idhe inaan ku milkiyaa rabaa oo de haskiga ina qatid aniga gaar ina qatid oo dara ku shukaansan okay macquul waa ku jeclahay ina ani gaar ina qatid laakiin inaan ku yeesho toy ma ahay telefoon ma ahay mihi marka ilaahay hana ama soo saxaabay qadiyad maanta intaan ku koobantay marbin aad ku dheereeyo wana walaashin hodan intaan kulmi video la mid xadin kaga tagaayo fi amaanillaah.